سياسي محمد عبد الرحمن فارح كار او اه سياسي روب عدايا او قرب يجي عشان وي نسو قرب استاغي مع المها اي تهي ان ليس قرب قرو او ليسو هيليو اهل بان محمد قوم حد نغيا واحد اللي يرجري دتك عجيس اللي هاي عاو اوكالي دي شعور تايدا يقولون تايدا لما قياسي كرو اهل دي اهل بانو فرح سنة هاي وحنا اهل بانو فرح سنة هاي دتك يجعان شعر هاي الهير عير قامو إيهل كي ياس عبتي ذا إسيلا حقر لانتا إيشو حرير استاقي عبد الكريم حاجة تعالى الله أون حريسته هو أها مدلو إلو رير سناقة وقيقة سوامالي در لقايا قانو أيام مركب ميل لغو سوردويو وحاها لاي سوهاي سوردويتي نووي فيغني دي سوريا دي نونو يعني حمان أنا مرعا وحان لايه هاي سوردويتي نا إيه تاقيرا دي حفلة دينا إيه قرب استاقي نووي موغتا وفرين بين درتي أتكي نورا أتكي نورا هم وغلو وهكي مورا حضرتك كاري أما آدي دي بوكا سور نوتي أمين بين جوغنا مناسبة نوحا يدارراني هالكنا لغا شاقي وإيوكي إيو قدومياشي دقمويكا أفر شلتا لحنا مقالو هالكنا كحاد لي إيو دقمدا يوفلي ديغاكي كلمع بحين بالله دوياها عرب دابلة شبه شبه انتو ما هالكن بين مسؤولين كسودا ايكاد لي كنتي فرين بين تريي وحا ايوه ما دين اي هالكن قراهد لينا وحا يدين اي موجيان ممتو دا يبقو عن كودا ايقنا اتبارقو مهد علنيا مناسبة انن ومناسبة شاعنتا ايه ايه مشرحين هاي ويو دورشان او ترتمينو هوراي موشي اقني ووالوغا لكيزي لكن تري واحد موجين إيسا أو عدين إيسا إن الود يارجروري إن الأولي هي دورشدي قالوا هذه المناسبة إنه مناسبة راح اللي جي لقفل هي كتم بيسي جوشن يقروه لنا يقدم بيسي يارجروينا أو أنا هاي إنه مربع مالي دي من نقولنا وحكنا دورنا أيه يقدم بيسي ما أنت waxay u diyaar garowney waxay kubaha u gashanay inay u dhaqaaqayno geedigi doorashada 2013 bisha shanaad oo maalmo kooban oo dhowr iyo 3 maalmood ay naga xigaan marka caawo laga bilaabo sida ay kubaha u ilaanay ayay u gashanaanayna ilaa ay farteena iyo foodkeena ay u kuubsano labada astaamood ee libaaxa iyo lambarka 212 oo leeyahay saaxiibkayga Gusidkan ayaa si xisaas baahay kuma qod maayo oo ka daba tagi maayo halkan wixii laga sheegay wixii aan anigu oran lahaa waa la sheegay taageero doon baan ahaa cod baanan doonayay codkayga taageerada dadkii halkan ka hadlay iyo intii halka joogtaa sheegtay anigu waxaan idiin sheegayaa waan idiin cadeynayaa caawa xilkan aan doonayo ومن سوء دوران حوله بس واحد حكمها وقاتي إن أنك حقيقيو حرمدا يوم ورمركا تتكيجي يتكيجا هدار حوله دون يو بسبب كفدي خل خل قرن وين هاي لكن سوء كدور بذي إن أنت تتكيجي وانت دارو إن أنت تتكيجي وادعو إن الرئيس نجيب هالعرقامه آن نغلو حلدبان كمترا قومت إيو قلاها وحلقو قيبيو إيو قرنكا شروع ديسا إيو إيو ميسانية ديسا إيو كلا الدنبين ديسا هل كلاهو إلاليو أو قلاها وكلا سوماني واحد تلاه دا أوركا أوركا إنكا قبانكا أو بحيا شعبك سوماني لان إيو حكومة دانا شرعيكا أو بحيا قلاها وكلا دا aan ku socdo aan codkiina ku doonayo aan dareensana inay siinaysaan oo ay idin insha Allah geyn doontaan wuxuu noqon doonaa midaan idinka idinku adeego amaana ay idin ku leedihiin midaan idinku ilaaliyo oo idinku adkeeyo amuurihiina iyo arrimihiina reer sanaad maanta
waxay ka koreen oo ay ka soo gudbeen dabyaaladii sharaqo qodobkii waxay u doonaynaa reer saraagin ay u gudbaan oo ay u talaabsadaan iskaashiga iyo horumarka waxaan doonayaa inaan taa horseed u noqdo waxaan doonayaa inaan taa ugu hareer gashaan ballanteenna iyo barnaamijkeennuna waxaa u leeyahay ballanteenna iyo barnaamijkeennuna waa hoggaamin waa yigsi waa hufnaan iyo horumar halkaas ayaan anigu ku socdaa doorashadii hore ee aan soo galay ee golaha deegaanka ee 2012kii shacabkayga reer ceergaabo oo ogeyan iyo asxaab leh ayaa ii hiiriyey oo halkaa i geeyey tacabkiinni iyo codkiinnii maan khasaarayn mana weynin laakiinse waxaan idiin dooray oo aan idin ku soo bedelay inaan xilalka qaranka iyo golayaasha xukuumadda ee fulinta ee dowladda looga arrimiyo inaan ka mid noqdaan reer sanaag ugu biiro anoo somaliland been u adeegayaa haddana reer sanaag si gaara ayaan ugu shaqaynayay oo iyagaan ka yimi maanta anoo ka duulayaa inaan dadkayga reer sanaag u adeego oo aan dadkayga reer sanaag u shaqeeyo ayaan xilkii qaranka aan uga yimi in aan dib ugu soo noqdo xeradiinna oo aan codkiinna iyo cududdiinna iyo ducadiinna iyo taageeradiina idin weydiisto marraba kama warwar qabo marrana kama shakisani inaydaan intaa isiinaynin waxaanse idinku dardaarayaa waan idinku baraarujinayaa maanta waxaynu maraynaa 2020 2012kiina halkan baynu fagaarayaasheeda iyo doorashadeeda ku kala tagnay wax badan baa isbedelay horumar badanna wuu yimi ummaddana isbeddel badan baa ku dhacay haddaba ceergaabo iyo sanaag waxay u baahan tahay halka ay maanta marayso oo marxalad fiicana ciddii ugu hiirin lahayd oo horumarin lahayd nin baa nin u yimi wuxuu ku yidhi ma hal baan ku siiyaa mise hal baan ku yidhaahdaa wuxuu ku yidhi hal ii dhe halka la odhanayo ayaa soomaali loo odhan jirtay dhagaxuna meel dhow uu ku dhacaa dhawaaquna meel dheer buu ku dhacaaye halka aan doonayo in ay ugu hiriisaan si aan ugu rabbi idin ku yidhiyo waxa weeyaan qolka yaree madow marka la galo ee ilaahay iyo qoraaqda iyo qarinku isu yimaadaan in uur aynaan la dhaafin nibaaxa marka labaadna 2012 waxa weeyaan doorashooyinkii hore dabalfood bay ahaayeen kuwani laakiinse qofku goobta markuu soo galo waraaq baa loo jarayaa doorashadii wakiiladaa loo dhiibayaa maaha macnaheed wuu codeeyo wuu baxayaa wuu yar joogayaa markaad libaaxa soo calaamadisaan mardabaadka 2012 calaamadiya mar saddexaadka saaxiibkii xamse cabdulaahi aadan waxaan rajaynayaa in cabdulaahi shikaado weeyo waa nin reer ceergaabo isaga iyo faysalba reer ceergaabada kale kol haddii xeerooyinkii ay soo yaraadeen oo wixii la yidhi dee qolaba waa meelo wax la midabeeyey laakiinse iyaguna rag warwar qaba maahae saaxiibada waxaan leeyahay idinkuna waa heli doontaan laakiinse caawa fariimo halkan ka baxaya waxay si toosa ugu socdaan waay si toosa ugu tegayaan guddoomiyaashii deegaanadoodu halkan ka hadleen waayeelkii iyo boqorkii iyo jiifkii iyo intiina kale halka fadhida inta aanina soo hadalnayn naga maqan ayaa libaaxa iyo 2012 toos ugu socdaan shacabki kale reer ceergaabo shacabki kale ee reer ceergaabo iyo reer sanaag iyagana waxaan leeyahay nin baa beri reer wuxuu ka soo dooray gabadh dawladna waxay ku yidhi gabadhaasaan doonayaa reerku ay siiyaan odaygii gabadha dhalay baa wuxuu ku yidhi maxaad gabadha aan kugu siiyaayo waad bixinaysaa wuxuu yidhi 100 haraad ayaan doonayaa iyo baarqabkoodii waar iska tag buu ku yidhi mid labaad baa u yimi wuxuu ku yidhi gabadhaasaan doonayaa maxaad siinaysaa buu yidhi 200 haraad iyo 2 baarqab buu ku yidhi adiguna iska tag buu ku yidhi mid saddexaad baa u yimi wuxuu ku yidhi gabadhaan doonayaa maxaad siinaysaa buu yidhi xididnimo daacadaan ku siinayaa buu yidhi gabadhii buu ku daray hadda 300 haraad buu diiday reer sanaag iyo reer ceergaabo waxaan leeyahay wax qaba daacada codkiina igu siiya waqti badan oo anigana agtayda aanaad uga badnayn
iri kena adi di uku balara tiri neysan ayar siyasette kusu ölçüle laba kuru yalabı ya çoğun bana soğuk bile alay o sagal sanır hani ya ad beyi uyar çoğun sagal hemi ben mudi iri kena sagal sanır idim kutay hatta tiri hadan ama rege karki iri hadan vani kene bu son noğun oğuna yayo sotisha ile doğurtay bu matine doğuna ya sotu hil hayi hatta dedik ki kartiyle yiyin war waxaan leeyahay dinan leeyahay midna ma qabsan siyaasadana sahayna kama qaadan suumuliyeena uma dooran laakiin sayna dadkayga sababooda kaga shaqeeyo oo aan horumarkiina ku soo ayaan u doontay taasaa waqtigu igu tirsanay nin dad u adeegayo dad u shaqeynayaana tii waqtiga ma tirsanayo laakiin ninka shilimada uu rursanaya ee jeebkiisu uu rursano feeraya ninka doonaya in jeebkiisu uu rursano ayaa doonaya inuu meel iska fadhiyo aniga hamiga siyaasadda u soo galay muu hay inaan hal xilitaan joogo aan halkaa xil dhammaysto gole degaan baan soo maray wixii aan ka qaban karayay markaan ka qabtay wasiir kumeeyeen baan ka tegay wasiir doolaan noqday afeeki madaxweynaanimi intaasoo jaran jaro xil jacayliga maahay laakiin mar walba waxaan raadinayay war halkaa dadkaagu xoga tari kartaa haddaan laakiin xil doon ahay dee wuxuunaan isoran lahaa war maantaad hantidaye halkaaga un ku midido hadda dhaqaaqro meel kale haadi waxa igu kiin soo celiyay waxa weeyaan waa wax qabadkiina iyo inaan idinka idiin saan tago reerna saan la'aan ma guuro meeshii argaysan hore jireen reer ceer gaaboy dee muddo dheer baan joogo waan ka soo shaqeeyo xeeladeedii iyo xirfadeedii waan garanayaayo waqti aan idinkaga muminaayo inaynu hargaysaan baabadeenna furfurnaa horta ma jiro waqti kale oo aan xilka markaa ay siisaan ay doorataan aan sariirta ku seexanayo oo aan odhanayo iminkiun baan xilkii helay oo lay urursanayaana ma jiro iyagana waa soo arkay laakiin waxa weeyaan qorshahayga iyo ujeedadaydu inaan idinka halkaa u horay idinka sii mariyo aan idinkuun idiin dhaqaaqo waxaan aada iyo aada ugu kalsoonahay oo aan aada iyo aada ugu faraxsanahay inay taageeradiina iyo codkiina ay siinaysaan shakina igaga ma jirotaa waxaan se idin ka codsanayaa oo aan idinku baraarujinayaa waati soomaalidu tiraada faras kuusaga orteeya baa jeedalka lagu dhiftaaye in aydin hawsha aynu wadno oo hawl adaga oo hawlihii hore ka adaga oo kaarkii la diyaarsadaa oo goobaha goor hore la tagaa inaydin u diyaar garoodaanoo cibaadada rabadaanta iyo ololaha oo habeenkiiana inaynu isku dhex wadno ay labaduba inoo socdaan taan idin ku baraarujinayno ee aan halkan u imiinaa horta taasay ahay aada iyo aada baan idinku mahadcelinayaa waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadkii iyo walaalahaygii iyo asxaabtaydii xafladdan aadka u quruxda badan ee aadka u bilicsan ka soo shaqeeyey ee juhdiga badan iyo waqtiga badan geliyey ee quruxda iyo qiimaha inoo sameeyey waxaan aada iyo aada u xusayaa walaashii farkiis guud ducaale saare cabdi guure ibraahim ducaale xuseen maxamed siciin saalax gudoomiyihii qabanqaabada axmed maxamed faarax hablihii heegenka ahaa ee hawshan iyo horumarkan intii uu dhan waday ee aan habeen ka seexan ee aan saacad ka seexan ee ilaa xalayto ilaa shalaytoole war xafladii waa habeen dambe ee aan dadkeennaa qaarkood afuradii qaarkood aanay afurinba qaarkoodna waxay afureenba inay xafladii ku socdaynay ogaayeen oo aanay garanaynin aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa abaal raagana rag iyo geel baale abaalkaana waan idiin haynayaa maalin adag weeye waa maalinta qofku garab istaaga u baahan yahay ee la garab istaagi karo laakiinse idinku waxay ii muujiseen garab istaag aan kala hadlahayn oo aa u wada helantiin wada dhantihiin waxaan kale oo aan aad iyo aad yara ugu mahadnaqayaa oo aanan marnaba ilaaweynin oo intii aan hawlahan baday aan hawlahan galayba aad ii hareer taagnaa dad badan oo aanu asxaabnahay oo aan aada u jecelahay oo aan aada isugu dhownahay oo aan in wadkuna kala kaxeeyo mooyaane aanan rajeynaynin inaanu meel kale ku kala tegayno ay ka mid walaashay maryan axmed faarax cabdi ismaaciil guuleed faadimo xuseen xasan aada iyo aada baan yara ugu mahadnaqayaa dhammaantii intiina kalena may hilmaansanin magacyadiina may hilmaansanin muuqaalkiina may hilmaansanin halkaa qabateen iyo wixii ay ugu soo kordhiseen idinna aada iyo aada baan idinku mahadnaqayaa waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa oo xafladeennani intii ay habsaantay qadarta alleh laakiin caawa taageeray oo guul weyn ay u tahay siyaasi maxamed cabdiraxmaan faarax kaar oo ah siyaasiga
وين حزبك المعارض كاي وطني انتو كسو تيجي ربتي كرنيل كسو بيري ودود دي سينا يقو بيري دي اقام دي سيه تاقر ياشي سيه تدكي سيه انا جان اول بكل الفوين او عانكل عبتر سيما هاي حتى السياسة يتم عيدا لما يقولوا بارو حين وكنتو ريني برسيح الكاس موقف سنواي اي قرتي انو اني يقو بيسوقوا على رسالو محمد عبد الله عبد الصالح وعافيك لبعض البيشة ويسمونا كيبين ايه وتاتين ايه وما تقرب كيبو ايه وما يركيز ايه مبتين يسوها وهذا هذا هاي بغر كيبون بيلاها حبري يونس بني بغر محمد بغر احمد علي دعالي شيف عاقل كيبون فايسة شيف محمد عبد الصوفة وقاشة كاليه ايه الضمان قوتين ايه وضياشة شيف كايبو يريمنا نفقيني عثمان حسي عالمان عاقلك عاقل هذا أروه قلعي أنا مروه قلعه عثمان نوح الله أذي عاقلك عاقل هذا تهدو قلع هذا أنا قلت لكم عن بغية إيه أخويا عن كي يدى اللي يرد عن كي تهدى وشقاء أبو بدر قبتي ويوسف يا إبراهيم يا أحمد يا مصطفى يا خالد يا موسى عبد اسماعيل أيا لنتو عاري رجع صوتا من إيه قلع ورقع قلبي إيه قران انت كلي ايه مغان ايه انا ميها كلي نجد شنين تاني سوها ليني ينات باركو ما عندك ايه وحان كو سوك يا بكبين ايه وان حفلت دي انه قنبي قو قد ايه دي سومالي واحد ترى هذا جي روحو لكو مجرو وقب تينو لباح هنا وحا الى هاي امورين كو مجرو اسكان تان لباحا مركين ان عرقتان حكا على مدين ايسان عدكين نكورين ايسان ماهرين ايسان ايسان واهلكي واهلكي واحد كي كوني سوتو كمان حي نوبا لنا يلا وابو غول يلا بيه التوان يلا وابو غول يلا بيه التوان دوب مع سنتين والدين شعر هاي والدين حنبلين يا والدين بغادين يا وحن عرسان يا وحن عرسان يا إلي نصورنا لك يا الله ليش أنا مركب وضحنا نسرعنا حزبي كل مية هو مركي سنة قدومي لك شيء كيو ما تك شيء كين ما ينو آخر آل محمد عمر أيام سجن آل محمد نغيّا